وأنا أقول لك أنا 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 هي شروع لك على ذلك ويالا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونكسن دا وضي الميل كستو أتشوك تام كنوز سودا وادا وركي عالمك ويدين كي منية تلفشن كان صومالي چنل استوديه سمقالة لندن أنيقو مصطفى عبد حسين شافية أيا وركي دين سو قد بنا يا قد بدا وركان إذنكو هايانا وحا كمدا محكمة دا إذا ماذا قلبك سيداها إدلك صومالي وحكم كردي رقلقو هلاي إن أي كتر صنايين الشباب ururka haweenka Puntland waxa ay si aad ah u soo dhaweeyeen ubax tahliil warsame oo loo magacaabay inay noqoto gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ururka udub ee Soomaaliland ayaa iyaguna si rasmi ah waxa ay ugu biireen ururka wadani dalka Saudi Arabia booyasiday waxyaabaha gubta oo qaraxday ayaa inta loog yahay waxaa ku dhintay 22 qof 411 kalena waa ay ku dhaawacmeen qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warka kamida hase ahaatee ku soo dhawaada qadar hayeysiina محكمة سارة إذا قلب كاسيدا صوماليا أيا وها حكم أي كوري دي دد لو هايستي إن أي هوري واتر صنايين أورور كاها على شباب سيداها أي كوسو ورمايسو حمدي محمد حسن ومجالدا مقدشا وركن نوغا صودر تاي محكمة إذا مدى قلب كاسيدا دولاد صوماليا ومدوين كان كوهولانيت قادست دعوتها محابيس تكجرا حفسك دحية مقالة مقدشو أيا حكونا كلا دوان كور ديكو بلاباتان روح وأي عيدة مدى أمان كاكو أدايان إن أي كبيدة هاي نحركة دال الشباب كوي لاباتان كان روح وقبل نار لان يرو أيا صدحي طوان كميدة هاو حالاقو حكومة شان صنا وحفسي عيدنا هال كاكو وكلا نقار كول لغو وريجيه هاد نوسو دا قران كاقيب تيدا وعي قلنتا sidoo kale mid ka mid ah sanayaashii ay siidayse maxkamada kadib markii ay sheegtay in ay ku weeyday dambiyadii lagu soo eedeeyay dood dheer kadib maxkamadu markay aragtay aadii uu soo gudbiyay xir ilaaliyaha maxkamada ciidamada qalabka sida oo ku xusnaad aayada 33 suurta al-maida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 2 حركة عقاب تعيد ماذا قلب كسيدة وذيهين ذنبيليال قلي ذنبي لغسو إيديي وحينا كوضا حكمتي من شنصر حفص إذنا سيدو كلام محكمة وحي أعداتي إن أيدي سنة عبد الرزاق طاهر عبدي أوسا أهان ذنبيلا قلي ذنبي لغسو إيدي أوغي وحانا أمريسا وحينا أمريسا إن حبسيغا سيدك دك أه لوغسي دايو محكمة دو وحي أمريسا إن أذي سنياشا لغو وريجيو إي أدنا بسوغيدا قارنكا حرونتا لقل علينتا هاي أدى نبسوغيدا قارنكا تدوات كان تحديث أي إهاد مركي محكمة عيدة مدى قلب كسيدة أي حكونا كلا دوان أي كورو دي رقلقو إيدي إن كتر صناعية نحركة على الشباب وحانا دان يردان لغا سوق قبطي حافظها كلا دوان إي مقالة مقدشو حمد محمد حسن صومالي شانل مقدشو إرقيقا قاركا هي قرمدا مدوبي أقابل سندلك صومالي هيا شير شرائد أو قبطي وحا او كوشيغي ان او دولدا كلاهاد لاي سيدي لو سو ديسي لها غولها وسيرداها اي لسوغيو ان دلك صوماليا لو سو ديسو عبد القادر علي حسين كورنتو مغالدا مقدشة جوغا هاي نوفا فاهيو
ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arimaha Soomaaliya Agustin Mahiga oo shir jiraayid ku qabtay xarunta weyn ee ciidamada AMISOM ee Xalane ayaa waxa uu ka hadlay arimo dhowr ah oo ku aadan xaaladii ugu dambeeyay ee marxaladda dalka iyo isbeddelada siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya. Agustin Mahiga ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka wada hadleen dhismaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. But in my discussions today with both the Prime Minister and the President, I've been assured that in a matter of days we shall have a new cabinet, which they say it will be a good cabinet. Agustin Mahiga ayaa waxa uu xusay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay u sheegeen inay ku mashquulsan yihiin isla markaana ay ka fiirsanayaan sidii ay u soo dhisi lahaayeen wasiirad tayo leh oo dadka maskaxdooda ka saari kara waxyaabihii hore kana turjumayo isbeddelka cusub ee ka dhacay Soomaaliya. The Council of Ministers will engage in forming a strategy and a program of action that will be based on the six principles of the President, that will also be approved by Parliament, and that will be the basis of leading this country, of governing this country in the next 4 years. ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo soo hadal qaaday dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyay dilalka loo geysto saxafiyiinta isagoona shacabka Soomaaliyeed ku dhaliilay inay ka gaabiyeen wax ka qabashada iyo sidii looga hortagi lahaa dilalka saxafiyiinta. Is that journalists are soft targets. You are only armed with your cameras. In this interview, I've never seen any one of you with a pistol or a gun. Innocent young men. You are only your cameras and these microphones here. So you are a soft target. وحاول تلمامي أغوستين مهيغا إن سببت اللوجي لسعوفيين تاي تاي إن أي بومبونيان ورباهين تدل كلوغو يستطعوفيين تا لو نبه هاي إن عيدا مدى بوليس كاي كور تغا دلال كور شيسان اي كدع مغالا المقدشو. So these elements have cheap publicity. They want to show that they are present. Although they have lost the war, they are in hiding. But if they kill a journalist today, a journalist tomorrow, one here, one there, they say we are still present. And they get the attention of the world. ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Dr. Agustin Mahiga oo ay saxafiyiinta su'aalo dhowr ah hor dhigeen ayaa mar wax laga weydiiyay kalsoonida ay ciidamada AMISOM u haystaan joogitaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu dhammaaday xilligii loo qabtay balse kordhinta waqtiga ay hakad gelisay daadadkii ka dhacay magaalada New York balse muddo 7 sano loogu daray dhawaana la filayo in muddo sanada loo kordhiyo waqtiga ay AMISOM joogayaan. So AMISOM has 7 days of life in Somalia, but I do hope on the 7th the Security Council will extend it for one more year. Abdul Ghadir Ali Hussein Koronto, Somali Channel, Mogadishu. degmooyinka Puntland waxaa ka socda barnaamij lagu ogaanayo ama lagu tiro koobayo guryaha si dawladda hoose ay ugu fududaato in canshuurta ay ka qaado warkaasi faahfaahintiisa waxaa in loo haya Maxamed Saciid Yuusuf oo warkan loo soo diray. Barnaamijkan waa iska kaashanayaan hay'adda UNFPA wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo ururka maxalliga ah ee Kaalo oo fulinaya tirakoobka guryaha degmooyinka Garowe Qardho iyo Boosaaso. Waxaa looga gol leeyahay sidii loo ogaan lahaa tirada guryaha ku yaala degmooyinkaasi iyo dadka ku nool magaalada Qardho oo ka mid ah degmooyinka tirakoobkani ka socday 4 bilood ee la soo dhaafay ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo xirayay qaybta koowaad ee barnaamijkan iyadoona ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta degmada Qardho hay'adaha iska kaashanaya barnaamijkan iyo marti sharaf kale. Maxamuud Sheikh Xamid oo ah madaxa ururka Kaalo ayaa ka waramaya faa'iidooyinka barnaamijkan laga dhaxli karo. Saddex rimood baa ugu waaweyn wax tarkiis.
مد وحوية نمد كل جدا منا وحوية عشرطة منا وحوية investment تجا قف كير ربع إنه وضن كجشدو مقال هذا أمام جشدو يعني مال جلين وجشدو وحكيه ليا مالها الدل ضرر كوكشيدان سبته وحوية وحكوبيا وحلا وحي مال جلين كذا investment كذا أما هو تلا هدايتهاي ماركت بخاره هدي أي تهاي يعني ورشدو يعني وحوسه صار يا قف كير ربع إنه مال جلين جشدو ماشى مالجرينتو كل يدته وسوق كتشرو ماركتك مركا سداس يا سدح ذا رمود يا جوا وين دوقة دقمة قرر محمد سعيد هو قام الرور ومضاش هذا الكتشي ذي أي أشي جاي إن فائدو يمبدن لقدر حلي كرو برنامج كان هدي لقى فائدة استو هون تي برامج كان دوسي يا لقى فائدة استو برامج وورا ومضى إيه وبرامج لقى فائدة سنة يوم وبرامج حاجة تركوب كجويها لقى فائدة سنة يوم وبرامج لقى فائدة سنة حاجة تركوب كعشرة كرونتي لوغو فايي سكرا واخ لوغو فايي سكرا واخ ليراو دحاي هيدي بيا دمان ونان علميسان واخ ويه قف كاستا او كهلي كرو واخ ويه ان غوريسا لوغان كرو والله سوتا واخ ايدي يود دبا ايدي مشقاله ان ودي شقينين افر بول بشقينين غوري كاستا قدا كو يالا واخ ير مويان واخ فيايا وديق كاستا غوري لا تكتو غوري قاركو يدنا والد با لوغو نقنيا وبرام سمد واخ ويه ما قرن الله بيد غري ان بكاستا واخ نقنيسا marka برامج كاسي ان هدي الله ود ليرادو waxaa la tilmaamay in tirakoobkani kaalin weyn ka qaadanayo sidii dawladaha hoose ee degmooyinkaasi ay ugu soo xaroon lahayd canshuurta guriyaha wax badan oo ka taraya amniga iyo in loo ogaado tirada dadka ku nool degmooyinkaasi maxamed saciid somali channel garawe musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ahaa ee xisbiga udub ee somaliland ayaa si rasmi ah waxa ay ugu biireen ururka wadani xaflad loo sameeyay oo arintaas lagaga hadlayna warkan waxaan nooga soo diray magaalada Hargeysa maxamed faraax oomaade murashaxiintii jagada madaxweynaha ee xisbiga udub mudane cali maxamed waran cade iyo ku xigeenkiisi axmed haaji daahir cilmi oo ay weheliinayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbigaasi ayaa munaasabad soo dhaweeyna ay kula midoobayeen urur siyaasadeedka wadani waxa loogu qabtay hotel ambassador ee magaalada Hargeysa munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay madaxda urur siyaasadeedka wadani iyo sidoo kale madaxda xisbiga udub ee iyagu ku biiriyay taageeradooda urur siyaasadeedka wadani iyo taageerayaasha labada dhinac waxaana mas'uuliyiinta halkaasii ka hadlay kamid ahaa murashaxii madaxweynaha ee xisbiga udub mudane cali maxamed waran cade oo si rasmi ah u bayaaniyay inu taageeradiisi la garab istaagay urur siyaasadeedka wadani iyo sidoo kale ku xigeenkiisa axmed haaji daahir cilmi oo isna geystiisa sheegay in uu la garab taagan yahay taageeradiisa urur siyaasadeedka wadani waxaana ugu baaqeen dhamaan taageerayaashoodii iyo taageerayaasha xisbiga udub in ay sidaasi la eeg taageeradooda isla garab taagan urur siyaasadeedka wadani oo ay sheegeen in uu shabaho isla markaana meelo badan ugu eegayay xisbiga udub ee waxyaabaha aan runtii jecelahay inaan ka sheegno saaxiibada waxa sheegay aan ururka ku doonay waa mare xisbiga udub waa xisbi qoyan socda oo maati daadihiya arinta waxaan ku aragnay wadani way ka muuqataa ruuxa xisbiga udub xisbi dulqaad badan wadani way ka muuqataa halka waxa kale ka buuqda oo ku raacnay kaadirka ama rag ku jira ururkan oo ah runtii marka aan islaaha madaxweynaha dalwadan ka noqoto aad wax u dhiibtay wax iga jiray badankoodu wadani marka runtii inaanu taakurayno oo aanu taageero ururka wadani iyo gudoomiyihiisaba ayaa caawa naga go'an udub musharaxiintii mas-uuliyiinta ka hadashay way waxay sheegeen sababaha ay ku doorteen wadani inay yimaadaan waa ugu horeyso bunyar socodnimadu oo dulqaadku ka mid yahay marka waxaan inooga baahan yahay doorashaynu galaynaa waxaynu tartamaynaa ururo badan
مدحدي مسؤولين تي يجونا كهل لي مدى ساسي أيار دمان تود عبري درينكو ده يا فرحة ده يكون فرح سينهين إن حس بيجي أدوب مرشحين تودي يسدوا كلا حلبانو كم ده حقولها وكيلة دبا يكون بيران وروسيا صدقت كوداني مد فرح ومادة سومالي تشانل هرجيسا magaalada london ayaa waxa lagu qabtay xaflad si wanaagsan loo aqaasmay oo ay soo diyaariyeen qaar ka mid ah jaaliyada puntland ee ku nool magaalada london xafladaasi oo lagu soo dhaweeyay abwaan abdullahi awd gale oo ka mid ah dadkii booqashada u yimid dhawaan magaalada london si ay uga qayb galaan kulankii todobaadka Soomaalida lagu qabtay magaalada london kulanti waxaan wanaagsan dhamaatiin badawiliina sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta lagu soo qayb galay barnaamijka soo dhawaynta habeenka caawa lagu soo dhawaynayo abwaan abdullahi awad awd gale wa abwaanka dhamaato baan ku hadlay dhamaan badawiliina sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta lagu soo qayb galay munaasabadeena caawa waxa ay leeyihiin ee gaarsi abwaanka marka hore salaan guud saac iyo wanaag badan sababad iyo beerk iyo saableyda oo faha seedahayga dhamaan sadrigeyga iyo laata lixadkeyga iyo xooga xubnahayga iyo dhiiga kuwa dheefta u qaada dhamaantood mid ku dheehan aan dhaawac lahayn daliil aan ka ilaashay dhamaantood inta joogta laboodkood dhaliga dhallaanka yaryar dhaqsa ay u soo gudbiyeen gudoon waan abwaan waxaan marka hore idinka mahadcelinayaa imaatinka aad noo timaadeen caawa inaynu abwaankeennii caanka ahaa cabdullaahi cawad cawdgale aynu ku soo dhaweyno sagootinana isagoo bari bixi doona aad ayaan idinka mahadcelinayaa dhammaantiinba waxaan u yeerayaa cabdi qaasim maxamed waa dhaga weyna weeye ku soo dhawaada horta kulliga waa mahadsantihiin nagana guddoomiye saraankan iyo laaba anoo u hadlaya magaca xafladda iyo magaca abwaankaba talabaad waxaan u maleynayaa intii quality-ga lahayd inay caawa noo joogto reer Puntland aan qofi maqneyn waxaan aad iyo aad caawa halkan ugu soo dhaweynaynaa abwaan cabdullaahi cawad muuse cawd gale oo aad iyo aad muhiim u ah kolley anigu hal habeen baan soomaali week joogay ee BBC-dana waa dhageysanaya hal mar sharaf baad samayseen waxaan markaa soo dhaweynayaa abwaanka cabdullaahi cawad aad baan ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay ummaddan meesha isugu timi ilaahayna waxaanu ka baryaynaa waad noo timi inaad naga nabad noqoto oo waddankaagii hooyo nabadgelyo aad ku tagto waxaan idinka mahadcelinayaa sida walaaltinimada islaannimada tolnimada iyo sharafta iyo qadarinta leh ee aad ii soo dhaweyseen ina saagoyti doontaan insha allahu guulow ilaahow xamdan ku gudbinayaa adiga gabil nooga dhigay garasho xeel dheere adiga cilmigu waa guna geliyay laabteena gaarsiiye nabiyana adagu la soo diro garsiya nabiyana adagu la soo diray adigan gargaar ka rajay labada goorood
قال لدادا اني قن ربو هذا الكوكاري نقولو الى هو حمدانكو قد بينا يا ururka haweenka Puntland ayaa kulan taageero ah oo ay qabteen waxa ay si aad ah ugu soo dhaweeyeen marwa ubax taaliil warsame ah oo loo magacaabay dhawaan in ay noqoto gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed warkan waxa nooga soo diray oo arintaas ka hadlaya Faisal Khalif Barre kulankan oo lagu qabtay hotel Ruksan Garowe waxa soo qaban qaabiyay qaar ka mid ah ururada haweenka Puntland waxaan kulankan lagu muujinayay sida raaliga ay uga yihiin ubax taliilina hoggaamiyaha haweenka Soomaaliyeed gudoomiyaha dalada nabada Puntland Halima Maxamed Farax oo ka hadashay madasha ayaa ku dhawaaqday dareenka ay qabaan iyo sida ay u arkaan doorashada gudoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ubax waxa maxay tahay umalaynayaa inay xilka ka bixi karto maadaama ay tahay gabar firfircoon oo aqoon yahanada waxaan ku leenahay ubaxay soo dhawaa waan ku leenahay waan ku hambalyeynaynaa gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u maleynayaa inaad isku meel aad isugu keeni doontid insha Allah bismillaahi kariim annaguna waa kuugu hambalyeynaynaa Ijaguure Abtidoon oo ka mid ah haweenka hoggaamiya barakacyaasha ku nool Garowe ayaa ugu baaqday gudoomiyaha haweenka Soomaaliyeed in ay boqoto meel kasto ay suurtagal tahay oo ay joogan haween Soomaaliyeed waxaan si gaar ah u tilmaantay in loo baahan yahay in ay isha Soomaariso ay soo aragto barakacyaasha ku nool Puntland kaliin warsane waxaan ka rabnaa meel kasta oo gabdhaha Soomaaliyeed joogan inay soo boqoto ay ogaato barakacyaasha hadaan mahay Puntland ku soo barakacay inay noogaato noloshadnada sida uu wanaagsan tahay meel kasta inay cagta soo dhigtaan rabnaa saacadana waxaan ugu hambalyeynaynaa yacni kursiga la fadhiisiyey aad baan ugu mahadnaqaynaa hadaan mahay barakacyaashii koonfur ka soo barakacay oo jooga Puntland agaasimaha guud ee wasaaradda duulista Puntland Saciido Xuseen Cali oo iyadu ku hadlisay afka haweenka ku jira maamulka Puntland ayaa u rajaysay ubax in ay noqoto mid ay isku raacaan doorashadeeda haweenka Soomaaliyeed isla marhantaasina waxa ay sheegtay in ubax ay u qalanto kursiga loo doortay ubax waa gabar qaali ah sida loo caleema saaray insha Allah waxaan Ilaahay horta uga rajaynaynaa in Ilaahay xilka iyo waajibaadka loo saaro Ilaahay u fududeeyo waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa gabdhaha dhan inay noqdaan gabadha ay aysan yihiin oo ay isku raaceen oo qalbigood iyo needood saafi u noqoto ubax waxaan leenahay ubaxay kaliya ma yihiin waa ku garab taaganna hadaan nahay gabdhaha hadaan yihiin shaqaale hadaan yihiin mas'uuliyiin hadaan yihiin ururada haweenka hadaan yihiin gabdhaha qurba joogta ganacsatada hooyooyinka gabdhaha Puntland ku nool sideedada gobol waa ku ayinay waana kula shaqeynaynaa war dumarku waa hooyo hoosiska aan go'ayn horumarkii nabadda iyo heer walbaba cuskaade horumarkii nabadda iyo heer walbaba cuskaade hoggaankii qoyska weeyo inay wataa Faisal Khalif Barre Somali Channel Garowe مشرحة أوروكا وطنية مجالة هرقيسة مروة خديجة حاجي إسماعيل بندري هيا وحا أي شكت إن أي حفيسيو بدن كفرطي دقمويكا مجالة هرقيسة سيلوغو قبطو أولالها دورة شديدة أي دونيسة إن أي كسو بحضو وأي كمد نقطو حبنها قولها ديغان كاي مجالة هرقيسة وركاسي وحا نورسو دري مجالة هرقيسة خضر معلن ديغ musharaxa golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka wadani Khadija Haaji Ismaaciil Bandare ayaa degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa qaar ka mid ah ka furatay xafiisyo aad u tiro badan oo looga ololayn doono inta uu socdo ololaha doorashada golayaasha deegaanka xafiisyadan degmooyinka ay ka furatay Khadija Haaji Ismaaciil Bandare oo ah musharaxa golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka wadani ayaa waxa ka mid ah degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa iyo degmada Maxamuud Haybe iyo degmooyin kale munaasabada kala duwan oo loo qabtay xariiq jarista xafiisyadan ayaa waxa ka soo qayb galay musharaxa Khadija Haaji Ismaaciil Bandare iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan urur siyaasadeedka wadani iyo waliba dadweynaha u tiro badan oo taageersan Khadija Haaji Ismaaciil Bandare musharaxa golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka wadani Khadija Haaji Ismaaciil Bandare oo khudbad ka jeedisay
مناسبته لو قبتي حفيسيا ايو قمهد اهل السيد تدوينها تاقرسن كارهان يدو مهد اهل السيد دمركا ونا باغدي اني عدكو دا سيان سي ايو قد تاقر تو مركا اي كسو بحضو دورشاد قلها ديگانكا وحنا وقو قبطو هادي ياد باني دونكو مهد نقيا ان هاوينكا هالكن يسوغو يمي دمان تيمبا عاد با ايقا فرحي سيني الى هاي هاي ذكا فرحيو وحنو مالينا يا ان المانتو عاد غو فرح سانا هاي عدود ده هاوينكا اي صوبة حي ايقو تاقر سان ان عود كيسيان عاد ياد باني دونكو فرح سانا وحن سوسو شرحي اي انو سوغلي سيدي اي حبلها ما انت جامع ادا كجرة اما كو يرير ما انت حتى اسكول كالقري سيدي اي هدوتو سياسة دو قيب قلي لهايين وانو قصي بنا انو إلا اي اوغادان هوينكو ان اي هوين سو ساري كران سياني يغان حبلها سي بريتو ان لو عدادينين اي انو ايميكا وقصي هول قلينا ان انو نغو بل ايميكا اسكوسي دينا ان انو نغو بل وحسيه اللو ugu dambeyntii Khadiija Haaji Ismaaciil Bandare waxay xariga ka jirtay xafiisyadaasi qadar maalinta telefishka caalamiga Somali Channel Hargeysa ururka wadani ah ayaa xaflad magaalada Burca waxa uu ugu sameeyay mid ka mid ah musharaxiinta uga qayb galaya tartanka golaha deegaanka ee magaalada Burco ay noo faahfaahiyo Maxamed Awad Maxamed oo magaalada Burca jooga masuuliyiinta urur siyaasadeedka wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta kulan u sameeyay مشارح محمد آدم فولقو يسوغو هرو قاتر سنانجر ورو سياسيات كو مادة ومانتا شاعيين وكوبيري ورو سياسيات كو وداني إسلامر كانو قاتنا سلي مشارح نمديسي سابوا لحيرا تفرار وقايستي بيشو وكسو تيدو وحانا حفلة داني مانتا لو سمي مشارحان وكاقب سنتي عارون تدحي ورو سياسيات كو وداني ايما قالا دبرو وكسو قيب قلي وقالي يو حقيرت كسو تيدا بيشو مشارحاني تناسلي وحانا وقورين با حفلة داسي كهالي قدوميها ورو سياسيات كو وداني ايه قبل كتوك دير حسين كاين وشاقين ايه قاما فران كسو دويني ايه مشارحاني تناسلي إسلامر كان ورو سياسيات كو وداني ونسيب اللارين وقوم هاد علينا يو وحانا لين هاي محمد آدنو محمد آدن فولقو سودو كما فرنك سودو قلبي فرنك سودو مالي يرى هذه هي مشرحين تادي مركي هربا عاد ساكتي اي ميكا عقلي اي كسيي اينا دوب قصو نقطة اما اينا دوب تكتو كبيرتو اي هالكن كوكو ديارة حسبكن كوكو ديارة شامع صديق ويساقنا كميدا مسؤولين تورو سياسيات كوادانيا قبل كاتوك ديارة اي تلمامين مشارحاني اي روحان سي بلالانو سودوين ايان اسلامر كان وحاو الشاقة شامع صديق ان مالين تصاب تدا يكو بيغان تاي مالين تا اوراها دورشا دا وولي يهي ورو سياسيات كوادانيا لوغا باها يهي تاقير ياشي سويني سي بلالاني سوغو صباحان اينا نكو سودوينو مشارح كميدا مشارحين تدقم دا برعو اي تاقير ياشي سي او كتر سنة ورور سياسات كومادا خواسو مددر اي هول بادن اي طلب بادن دبليد غو عانسادي اينا حلقي مشارح نمو اي ورور سياسات كومادا كتانا سولان غو عانكا قاتان ماان تانا هلقان اي كاعد ديا حفلة داس oo ay ku go'aansadeen inay ku soo biiraan ruusiyaasadka wadani musharaxani maanta ku soo biiray ruusiyaasadka wadani maxamed adan folge oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in sababaha uu isaga casilay ruusiyaasadka umada ay tahay tafaraar ka dhaxtilay beesha uu ka soo jeedo isla markaana uu isagu shakhsiyan gartay inuu tanaasulo anigu waxaan ahaa musharax ka tirsan golaha deegaanka ee Burco waxaan ka tirsanaa xisbiga wadani madda madda aan ka tirsanaa halmaan hadal kuma jiro xisbiga wax khilaaf oo la dhaxmay xaba yaraatay ma jirto midda labaad ee uu kaliftay inaan tanaasulo waxa weeyaan waxaan arkay reerkayga kala jabaaya taasina ma doonayo inaan la sii noqoto la yiraahdo ninkii kala jabiyay reerka waa ka Soomaalidu waxay tiraahdaa dal kale roolaan roomadu xisaadu roolaan wayaana roolaanaya Chief Aqil Abdi Cali oo isaguna ku hadlayay afka beeshan oo musharaxani ka soo jeedo ayaa tilmaamay in beelahan ay xaliyeen khilaafaad dhexyaalay isla markaana ay keentay in musharaxani xilligan uu tanaasulo beeshan xildhibaan ka soo jeedo ee PDP waa inay midowdaa waa inay ku midoobaan xildhibaankooda u soo haray oo ah xirsi jaamac waa inay ku midoobaan
kaasoo aanu aad ugu dadaalay muddo fara badan aanu ka soo shaqeynay oo nagu qaatay dhowr bilood sidaan u mideyn lahayn codka beesha siduu sanduuq qura ugu wada dhici lahaa ama qura ugu wada dhici lahaa si aanu soo saarno xubintayada deegaanka si aanu soo saarno ururka wadani waxa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay cuqaal wax garad iyo waliba qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka wadan ee gobolka Togdheer xildhibaan Jaame Xasan Aadan oo isaguna kamid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka wadan iyo mar sharaf kale oo badan dhamaantoodna waxay si ballaaran u soo dhaweeyeen musharaxan imaanta ku soo biiray urur siyaasadeedka wadan Maxamed Awad Maxamed telefishka caalamiga ee Somali Channel Buro kulan ay maanta yeesheen ururka haweenka ee Guriceel ayaa si aadayna waxa ay ugu soo dhaweeyeen magacaabida dhawaan loo magacaabay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwa Ubax tahliil warsame hayno faahfaahiyo Xasan Kaafi Cabdiraxmaan oo warka nooga soo diray magaalada Guriceel kulan kale ballaaran oo ay isugu yimaadeen ururka haweenka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa si weyn loogu taageeray gudoomiyaha cusub ee dhawaan loo doortay hoggaanka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Ubax tahliil warsame haweenkii halka ay isugu yimid ayaa si weyn waxa ay sheegeen inay u taageersan yihiin gudoomiyaha cusub isla markaana waxa ay sheegeen taageeradooda inay la garab taagan yihiin iyagoona sidoo kale ka codsaday inay noqoto mid ka shaqeeda danaha dumarka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan waxayna sidoo kale si weyn ugu mahadceliyeen gudoomiyaha hore ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Caashe Geesdir dhammaan waxa salaamaya dadka Soomaaliyeed dal kasta oo jooga gaar ahaan waxaan u tahniyeynayaa Ubax tahliil warsame anigoo ah hooyooyinka ururka gobolka Galgaduud gaar ahaan degmada Guriceel hooyo ka mid ah waxaan soo dhaweynayaa Ubax tahliil warsame waxaan ku soo dhaweynayaa kaalinta ay u ciyaarayso garadeena Ubax si wanaagsan inaad ugu qabato dadka Soomaaliyeed hooyooyinka dhalaamada waayeelka ee dhalinyarada dhammaan dadka Soomaaliyeed inaad si wanaagsan aad ugu qabato dhammaantood baan ka salaamayaa waxaan kale oo halkan ka taageeraynaa haddii aan nahay ururka haweenka degmada Guriceel waxaan halkan ka taageeraynaa Ubax tahliil warsame annaga oo ku taageerayna waxqabadkeedii aan aragnay annaga oo ku taageerayna iyadoo hanan karta xilkii loo dhiibo annaga oo ku taageerayna inay qof samato bixi karataa Soomaaliya taageerinaa taageeradayadana halkaan aan ka siinaynaa dadana ururka degmada Guriceel aniga waxaan ahaa ururka xogayntiisii jamaa jaam bootaan aan ahay waxaan halkaan uga taageerinaa ururka iyaga magaciisa waxaa la yidhaa xanaano dhammaantood 37 xubnood oo ay ka tirsan yihiin waxay taageerayaan Ubax tahliil warsame maal celinaynaa Caashe Geesdir oo ahaan jirta gudoomiyihii hore anigoo kamida ururka haweenka degmada Guriceel ahna gudoomiye ku-xigihiisii magacaygana la dhaho Asad Cilmi Afrax waxaan soo dhaweynayaa Ubax tahliil warsame lagana dhigay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed kulankan ay maanta isugu yimaadeen ururka haweenka degmada Guriceel ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xili dhowaan oo hoggaanka cusub ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed loo doortay Marwo Ubax tahliil warsame iyagoona haweenkii halka ku soo qayb galay ay ku soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed gaar ahaan haweenka sida Baraanburka Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Ahmed Soomaali Channel Guriceel xaflad loo sameeyay madrasa cusub oo caruurta lagu bari doono diinta islaamka ayaa waxaa lagu qabtay xerada qaxootiga ah ee ifoe dalka Kenya warkan arintaasi waxaa nooga soo diray Ibrahim Maxamuud jaamacada Nairobi jooga xerada qaxootiga ifoe waxaa laga furay madrasada caruurta yar ee ku baran doona diinta islaamka xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka madrasada Xaliimatu Saudiya ayaa lagu qabtay xarunta madrasada ee ku taala xerada qaxootiga ifoe
waxa ay tahay madrasad loogu talagalay diinta Islaamka lagu baro caruurta agoonta waxaana maalgeliyay dad ku nool wadamada dibadda oo ah dad iyagu khayrka jecel xafladan ayaa waxa markii hore lagu furay aayadaha quraanka kariimka isagoo soo jeedinayay Sheikh Farhan A'udhu billahi minash shaytanir rajim Bismillahir rahmanir rahim سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى xafladda intii ay socotay dadweyne badan iyo madax kala duwan ayaa ka hadlay oo sheegay ahmiyadda bulshada qaxoontiga ay u leedahay furitaanka madrasada diinta islaamka lagu baranayo oo ay haddana ugu weyntahay in madrasado loo furo caruurta agoomaha ah oo ay hooyooyinkood awood ayna u lahayn inay kharashaadka caruurta waxbarashada bixiyaan شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد مركة هورة وحانبت إلى يتيل وغد أغدار ميا إلهي عبسيس أريد أخك شيء وكسه لي لكن أعماش أقول باهية هي حديتها أعمال الخروب أما حديتها أعمال الجوارح وحي ما Mr. Abdelrashid, the organizer of this ceremony today, he welcomes everybody who participated today in this very important ceremony. Mahanta Kurita Madrasadan Marki Ankaha Lo as Kedi Mahalahirnai Gabala Yirado Uma Hashi Diri. Okay, in short, the organizer said that it's all about madrasa being established by well-wishers in the broad ahead of somebody called Halim Sa'adiyya, the head of organization in the broad. In ay jiraan arhum badan oo agoon ah oo ku dandaraysan meesha aan deganahay. Madrasatu Halimatu Saadiya ayaa madrasadii ugu horeysay oo nooceeda oo laga hirgeliyo xariiqaha qaxoontiga inkastoo ay ahayd xafladan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay isla markaana dadku si wacan u soo dhaweeyeen. Ibrahim Maxamuud Jaamac, Somali Journal, Nairobi. Jaaliyadda reer Hiiraan ee ku nool dalka dibadiisa ayaa dhowaan waxa ay lacag gaarsiiyeen deeqa dad naafa ah oo ku dhibaataysan magaalada Baladweyne sida uu ku soo warramayo Cismaan Aadan Carays oo nooga soo warrama magaalada Baladweyne. Deeqdan lacageed ayaa gaaraysay $1,000 Mareykanka oo ay soo dhiibeen jaaliyadaha reer Hiiraan ee ku dhaqan dalka dibadiisa taa oo ay ugu talagaleen dadka naafada ah ee ku dhibaataysan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan inay kaalmeystaan dhowr maalmood. Taaso maanta lagu doonsiyay ilaa iyo 400 shilin Soomaali ah qofkiiba kuwaas oo isugu jiray rag iyo haweenba sida uu xaqiijay Nuur Umar oo isaga ninka loo soo wakiishay deeqdan siinina curyaamintii heer Baladweyne lacag ay soo direen jaaliyadaha Ingiriiska heer Baladweyne rag iyo dumarba macnaheedu inuu kala harin ayaan halkan ku bixinayna waxaan siinayna curyaamintii heer Baladweyne oo indhaha laa kuwa lagu halaa muxuu ahay dhaqwe macnaha yani muxuu ahay gacmaha goonnay dhammaan wixii barales dhammaan ayaan halkan ku siinayna haddii allah uu diro ogolaado
أدين كنا وينيم هاد عيننا هنا ضد كيسوق دري لعكتان ومعنا صوص الضغيستي أيقنا وما هاد عيننا هنا إلى بدل غير غباء الله معه مشهد الله وقوليو أركان ما أنتوا حنو تاجنا ولا ليال ضد مسلمين العيس صوص الضغيستين ولا لهد وريامين أي صوص الضغيستين ورهيران جالي درهيران يوكي فات يهوين بقى وحنقوم هاد علينا سيدا يكون حريستين ضد كوضا جيتو qaybti ugu hooseeyso ama indhoolahayd ama lugulaanta ahayd ee maad inaan gadaasheed ee dadkaas wax tirsigooda wuxuu gaarayaa dadan ilaa 600 dhadhow waay hadda yaa lacagta loo qaybin hadii ilaahay idmo ee waxaan ugu mahadcelinayna jaaliid raahiiran ee UK sidoo kale waxa halkaas ka hadlay qaar ka tirsan dadka curyaanada ah ee iga lixaadkooda dhimanyahay oo iga halkaas ka sheegay in aad ugu faraxsan yihiin helitaanka dib waa maasin yiin dadka walaalaha noo soo diiwa maasin yiin wiil laakiin waxa baahanahay gargaar oo baahanahay diiqa ku jirnaa rooba aanu daay dugniga noo soo baxay diiqa ku jirnaa in noo sabab falan aan doonayna walaalahayna waa u duceynayna fiin baraka laa ha dadka watara ha lab jeer filter ahabdan la suuq xoolaha horo allah deeqdan ayaa noqonaysa tii labaad ee ay soo diraan jaaliidaha reer Hiiraan ee ku dhaqan dalka dibadiisa oo ay ugu talagaleen dadka curyaanada ee ku jira ee ku sugan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan Ismaan Aadan Arays TV ga caalamiga Somali Channel Baladweyne hay'adda daryeelka bulshada Puntland ayaa deeq cunto waxa ay ka qaybisay magaalada Gaalkacyo sida uu ku soo warabayo wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali oo warkan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo hay'adda daryeelka bulshada Puntland ayaa waxa ay deeq raashin soo gaarsiisay dadka ku dhaqan xariyaha barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo deeqdan raashinka ayaa waxa ku deeqay shacabka dalka Kuwait waxana deeqdan la gaarsiiyay shan xaro ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha kuwaas oo aad ugu baahnaa deeqdan la soo gaarsiiyay raashinkan oo loo qaybiyay xariyaha barakacayaasha ee Halabooqad Tawakkal iyo Al-Aamin oo ka kooban saddex qaybood goobtan raashin qaybinta ay ka socotay ayaa waxa goobjoog ah gudoomiyaha gobolka Mudug duqa degmada Gaalkacyo iyo waliba dadkii loo qaybiyay horeyntiina waxa halkaas ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Siciid Cabdi Faarax bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursaliin waxaanu maanta ka qaybinaynaa raashin ay keentay hay'adda daryeelka Puntland oo hoggaaminaya maareeyaha Ismaaciil Aadan Diiriye raashinkaas oo isugu jira bariis iyo bur, sonkor, timir, saliid dadka loo qaybinayo xaafadan Tawakkal ee Qaxooti ah waanu kala soconay dad xanuunsan, dadkii waala, dad cudur kala digidsan qaba, dad waayeel ah macnaha waxaan ka wadaa dadka u baahnaa ayaa helay maanta iyadoo dadkaasi ay halkan ku tabaaleysan yihiin hay'addaasi hay'adaha lamid ah ayaa caawiya hay'addaani waa intaan anigu ogahay muddo intii haddaan joogay 3-4 jeer baan karanayaa aanu ka qaybinay halkan aad baan ugu mahadcelinayaa hay'addaas oo daryeelka runta daryeel markii la leeyahay kelimadii ka dhabaysay una taagin dadkeeda inay u dhaasho waxna tarto waxaan markaa anaguna mas-uul ahaan inaanu saaka u soo jarmaadnay haddeer 12-kii barka ay tahay oo 12-kii wali u kaam kala noo haray waxaasna halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda daryeelka bulshada Puntland Ismaaciil Aadan Diiriye cunto sida bariis iyo bur timir sokor iyo saliidba kun qoys oo degan magaalada Gaalkacyo dadkaas oo badnaa dad barakacayaala oo deganaa kaamam kala duwan ee magaalada sida kaamka la yiraahdo Tawakkal sida kaamka la yiraahdo Halabooqad iyo kaamka kale ee la yiraahdo Al-Aamin
مركا رنتي إلهي سبحانه وتعالى ونوغولي تتكاس إنا ودا كارسينو رنتي وحينا هيد شقاء أي كفر حسينيهن تتكاس صومالي دا قودهان أنا نقار أهان فرح قلنيسي إنك استوباهي دا صومالي دا وقبت إنتا سينكو كومنين ديغ داسي عنتادك وحسو كارسيه شعب الكويت سي هي الدليل على الهيئة الخيرية العالمية الكويت كتاله إن شعب الصوماليات هي شعب الكويت طبعا هو شعب ولا رأى أو رنتي ولا لما يكده حيث تنائك ترجميسه ولا لما تتهدف في عن أو أهين لسكرب قبطه إن آدي آد بي تتكو أغمه العلنيين أنا وكهذا نعود كدولة بنتلان أين وغم هذا عينينا كعياشان اللوغي بيهي ديغدان أيا وحا أيا هايين كواد وقو باهي قبا وحا أينا كوسو أدي حلي أيدت كو كوشيران فرحد إيد الأضحى عبد الرحمن عبد الله علي سومالي تشانل قال كعيو shirkan jaraa'id oo magaalada Nairobi ku qabtay mid ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda beesha sada mareexan ayaa waxa uu ku cambaareeyay garaad magaalada Muqdisho lagu calaamay saaray kaas oo uu sheegay inuu ka soo jeedin beesha reer garaad ee dhalka u leey garanimada beesha sada mareexan halkan waxaan rabnaa inaan ka sheegno baaq gudiga BBS ee beesha reer garaad oo baaq soo saaray ay ku sheegayaan inuu san jirin garaad guud oo beesha leedahay waxaan rabnaa in aan halkan ku cadeyno موقف كيغا هادان هاي باها غراد سدي ان آنان اقون سنين لنكا بلشدة ان آنان اقون سنين بلشدة وحي بلشدة سوماليات وحان كوور قلينينا ان آن لو دامين ارن كاسي هادابا وحي كدام هادا يوحي كدام بايا باها غراد وحي دورن ايسا غراد قود ايو نبادونو لشقايا هذا مركي أي كهبوناتو إن شاء الله محايا لي صوماليا قلوكستا وحي حق لذا هاي إن أي دورتو هجان دقنك هجانك دقنك وآن قصب إيو مراقسي من نحي وقدن بين وحان أمد صوماليا قدها إي الدبدبة ميلكستو أي جوغان وقد بينينا أرنكن قصابسا هجانك دقنك بيش بهجرات سادي ay ku cadeynayso mowqifkeeda iyadoo aan soo sheegi doono waqtiga caleemasaarka hadii ay yiraahdo igraadka baxaga hadaba walaalyaal anoo ka faa'iideysanayo arinkan waxaan rabaa inaan yar ku daro ah dawladda dhexe ee Soomaaliya anaga u hambalyeynayna guud ahaan waxaan ka codsanaynaa hadaanahay baxagraad ama guud ahaan umada Soomaaliyeedba in رئيس الوزراء دولة فدرالك سوماليا مستر سعيد وصو مغعابو اما وصو حشو حكومة كوبان او تياله سي امد سوماليا اوغبحضو لباتة دي سوچرين كايت وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته فايسر عسير سومالي تشنال نيروبي akhyaartana daawanaysaa ay warkii caalamka oo idinkii maray telefishinka Somali Channel inta ayuu ku eegay anigoo shaafi ah ayaa idin soo gudbinayay inta warkan warkiisa ah aynu ku kulmi doono dhamaantay waxaanu idin kaga tageynaa tusaliya khayr wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh